tan iyo intii uu soo ifbaxay COVID-19 ayaa madaxda adduunka waxay soo saaraysay amaamiir kala duwan oo ay ku badbaadinayaan shacabka ay mas-uulka ka yihiin. Tani se way ka duwan tahay oo waa madaxweyne amray in dil toogasho lagu dilo qofkii xayiraada COVID-19 u fulin waayo. Mr. Rodrigo waa madaxweynaha waddanka Filibiin, waxana uu ka digay in laga dhaga adeego amaamiirta ka soo baxaysa dowladda iyo wasaaradda caafimaadka ee waddanka Filibiin. Mr. Rodrigo ayaa sidoo kale waxa uu hanjabaado culus dul dhigay dadka shaqaalaha caafimaadka ku tacaddiya ee waddanka Filibiin gudihiisa. Waxa kale oo madaxweynuhu intaasii ku daray in qof waliba uu hoggaansamo amarka karantiinka ee ay dawladdu soo rogtay. Xanuunka COVID-19 ayaa ku sii fidaya waddanka Filibiin ilaa iyo hadda erinta la og yahay wuxuu dilay dad ka badan 69 qof, waxaana uu gaadhay oo kiisaskooda la xaqiijiyey 2311 qof. Madaxweyne Rodrigo ayaa ugu dambeyntii waxa uu fariin u diray booliska iyo militariga waddanka Filibiin, waxaana uu sheegay: Sa pulis pati militare, pati mga barangay na pagkaginulo at nagkaroon ng okasyon na lumaban at ang buhay ninyo. Haddii ay dadku ka hor yimaadaan xakamaynta iyo xayiraada COVID-19 lagu kaantaroolayo ee waddankaasi in ay dil toogasho ah ku dilaan cid kasta oo ka hor timaada amarkooda. Hadalka Mr. Rodrigo ayaa waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo si xawliyad uu dunida ugu fidayo COVID-19. Balse daa wadayaal waxaa la isweydiinayaa amaamiirtan uu dul dhigay waddanka Filibiin madaxweynaha waddankaasi wax ma ka bedeli kartaa sidii uu u faafayay xanuunka COVID-19.